ilanto aniga waxa weeye nimca xasan maxamed magacaayo nimca xasan maxamed iyaduna waxay waxaan uusanay waxa weeye xamda maxamed abdi usmaan xanuunkeedu waxa weeye waa aqoon way ku dhalatay indhala'aan bay ku dhalatay dhakhtarada deyntaan geyn kari jiray dhakhtarada waan geeyey kuwa hargeysa waan geeyey oo malhan waan geeyey kuwa booramana waan geeyey deyntaan geyn karaya waan geeyey imankana waxay ku darsatay way dhacaysaa hadday dhacayso waxay galaysaa koomo dabeedna waan soo qaaday waxaan keenay doctor gaboose dawadeedii shaybaadhadeedii waxeed $400 bay igu tageen kabacdi waxaa loo qoray dawo 6 bilooda bishii $26 dee intii aan dhakhtarada somalilan awoodi karayay waan geeyey dee waxaan codsanayaa dunweynuhu inuu caawiyo waa 6 agoona weeyaan caruurtayda haa anigunbaa ayuunbaa hayo caruurta dee in dhaqaalahoodii iyo iyada bukaankoodii iyo waxoodii dawan isugu taagi waayay intii aan awoodi karayayna dawan awoodi dee indhaha waxba kuu qaban mayna bay yidhaahdeen kuwaa indhaha ma garanaysaa somalilan gudahood malhan baan geeyey waxaan geeyey inaabiid dee dawadaasay igu yidhaahdeen markaad dawadaa waxay dhahdeen neerfaha 6 bilood soo 3 bilood markaad soo siiso ayaad warbixin ka keenaysaa inay waxu tartiyeen kale ayay igu yidhaahdeen 6 bilood maya imkaanu bilaabay dee waxaan dawadii ugu qaadaa baan waayay haa lacagtii dawadan dee awoodi waayay aan ugu qaaday dhaqtarada soomaalilana dee waxba badi ku qaban mayna bay igu yidhaahdeen dawadaasan ku tijaabi intii dee aan awoodi karayay waan geeyey dhaqtarada soomaalilan aduun dunweynuhu wuxuu iga caawin karo inuu iga caawiya man codsanaya hadday dhakhtar noqoto hadday dee wixii kale ay ii tari karaan noqoto ayaan dee ka codsanaya dhakhtarada soomaalilan waxba way yaa dee wax adduunya uma hayo caruurta meel yaroo tuulaa baan la degana halkana naguma degani dee neefaf yaroo riyaaun baa nagu haya deedna dee biilkoodii iyo hadaal xugmay waxbarashadoodii doonayaan dee waan iska awoodi waaya.